madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina xafiiskiisa kula qaatay wufuudka kala socday dalalka Jabuuti iyo sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo waddanka u yimid inay ka qayb galaan munaasabadda 18ka May oo xalay lagu qabtay qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Madaxweynaha Soomaaliland ayaa xubnaha wafdiga ah ee ka soo kicitimay magaalooyinka Jabuuti iyo Jigjiga uga mahadnaqay kasoo qaybgalkooda munaasabadda qaran ee 18ka May iyo sidoo kale taageerada ay muujiyeen shacabka reer Soomaaliland ee dabaaldegga ku hawlanaa. Wufuudda ka kala socday dalalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida ayaa dhankooda madaxweynaha Soomaaliland iyo sidoo kale xukuumadda iyo guud ahaan shacabka reer Soomaaliland uga mahadnaqay sida milkaha leh ay u soo dhaweeyeen iyo sidoo kale walaaltinimada ay u muujiyeen. Xariir koosaar telefishinka Star Hargeysa. Hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayna qalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.